darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allaah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre ayaa ka dhawaajiyay in lagu haysto guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sida warkan Muqdisho uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir. Sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horeyna uu ahaa darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, isla markaana haatan ka mid ah darawalada ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo lagu magacaabo Kornel Xaashi Fure, ayaa wuxuu cabasho ka muujiyey guri uu ka deganaa magaalada tan Muqdisho, gaar ahaana degmada Cabdicasiis oo ay ku haystaan xubno kale, isla markaana uu ka saaray maamulka gobolka Banaadir sida uu sheegay. Gurigayga aniga anoo iska jooga oo dhexdiisa ku jiro ilmuhuna igu jiraan baa albaabka la ii soo garaacay, naago iyo nimo socdaa ii soo garaacay albaabka. Markay ii soo garaaceen albaabka waxay yidhaahdeen gurigaanaan soo gadanay, nin carab aan ka soo gadanay. Gurigayga anigaa lahaan iri, markaan iri gurigayga anigaa la waa tageen, degmaday tageen. Degmaday markay tageen ba inta lacag bixiyeen baa weerar laygu soo qaaday. Degmadaa weerarkii igu bilowday iyo saldhigga Cabdicasiis yaa igu bilaabay mataqaanaa weerar. Haddana dib waxaa ii soo weeraray iyaga, haddana waxaa ii soo weeraray, haddana kuwa muqaab soo dira, haddana dib ii soo weeraray. Tii ugu dambeysay waxay ahayd dowladdo dhan baashirtay. Waxaa la yidhi ninkan, ninkii dacweynaya guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa ikan cilkaxanof, ninkan ninkii dacweynaya dacwo u qaba gurigiisa isagaa iskale, maxkamadda ha tago oo dacwo ha geysto maxkamadda madaniga oo gobolka Banaadir, halkaa ha tago. Maxkamadda gobolka Banaadir meeshaan ka sugayay waxaa ii yimi 9 baabuur oo technika ah, yaa guriga igu soo weerartay. Ilaa maalintii, ilaa shalay waxaa la igu hayay weerar, waxaa igu hayay mungab. Kornelkan ayaa waxa uu sheegay inuu cadeymo u haysto lahaanshaha gurigan oo ay maxkamadda sarena warqad ka soo saartay. Haye markaatiyaal baa joo guriga aniga inaan leeyahay inaan dhistay dokumentiskii waan haysaa. Ma gartay tii maxkamadda saran haysaa, tii maxkamadda hoosaan wax ila hadlayo ma lahan, waa xoog iyo awood wey. Ma gartay meel alla meela ilmihii iyo dadkii iyo ku sheega ma aqaano. Aniga xalay waxaan ku hoyday cid islaameed derbigeed yaan seexday, anoo la ceyrinayo oo ka cararay askar inay qabsato oo la xiro godka jilco laygu xiro. Ninkay xiraaya waa laba xidig la wey, anna Kornel xoogga dalka Soomaaliyeed ana wax sharci oo igu xirayana ma jiro. Waa qabiil, ma ahan dowladnimo, ma waxa kano iyo islaamnimo minna. Horta bal waxa gurigayga ugu haysta oo banaanka muungaab u iga saaray waa inaan arkaa. Mas-uuliyiinta dowladda gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan tahay iyo madaxweynaha arrintan ma galeen, maxayse ka qabteen? Wax alla waxay ka qabteen ma leh, sababtu waxa weeye hadday wax ka qabtaan dhibkaan ma yimaadeen. Xaalay ilmahay banaanka rooba ugu da-ayay ma leh, wax alla waxaan ku alla ma aqaano. Sacaloo dhan waxay rahayn in niman bs aftuub ah oo in la xiraa la rabay alaabteeda ilaa hadda meel ay jirto ma aqaano. Ma jiro wax war ah oo aanu ka helnay dhanka maamulka gobolka Banaadir oo Kornelku arrintaasi ku eedeynayo, isagoona sheegay in caruurtiisa uusan meel ku sheegi karin xilligan. Ilmahayga horta meel u dara maaqa, ilmahayga naagteyda ilmaha ka dilmay, gabadhayda ilmaha ka dilmay, ayagoo dhiigu ka socdaan baa askarta afduubta inta u yimaadeen anoo Kornel ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo banaanka uturiyeen hayaan alaabteydii. Ma garta waxay igu filan in sharciga la geeyo, anigu taliyaan leeyahay, taliyahayga loo taga leeyahay, ninkan waxaa lagu haystaa gurigaas ha ka soo jidbaxo, waa ka jidbaxaya. Ugu dambeyntiina waxaa ugu baaqay madaxda dowladda inay wax ka qabtaan arrintan. Waa in sharciga la geeyaa, waa in dowladdo dhan waa aragtaa gurigaygii anigu aan lahaa oo aan ku noolaa intaas sano. Hadda ilmahaygii halba meel bu jiraa. Waxaan u baaqayaa adduun weynaha ummadda nabadda jecel wixii caawiyo ilmihii in lai raadiyo in wax lay qabto. Cabdirasaaq Cabdiqaadir, SBC Muqdisho.